daadad ayaa ku fatahay Houston oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Mareykanka waxaa la sheegayaa inaan daad sidan oo kale ah aanu Mareykanku weligii arag 48 saacadood ugu dambeeyay idhaahdee roob mahiigaan ayaa da'ayay biyuhu imka waxa hadda gaadhay baa la yidhi 1 mitir iyo badh ugu yaraan 2,000 oo qof ayaa la badbaadiyay ilaa ma hadda Yaasmin Axmed ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeysay ee fatahaadda Houston ku dhawaad 3 maalmood kadib markii hurricane Harvey ku dhuftay gobolka Texas magaalada Houston weli waxaa ka da'ay roob badan maraakiib helicopter iyo gaari badan ayaa dadka badbaadinaya waxaana loo maleeyaa in daadadku ay gaari doonaan 1 mitir iyo bar waxaynu doonaynaa in dadku gartaan goobtan haddii aad halkaas joogto baahi baa jirta waan ku helaynaa waa inaad isdejisaanoo dul qaadataan waan idiin imaanaynaa balse qof walba oo doon haysta wuxuu caawinayaa dadka daadadku qaadeen laakiin aad ay u dhib badan tahay in doon lagu wado jidadkan haddii ay doonta ay ku dhex dhunto daadadka arrinta waxay isku beddeli kartaa mid aad u khatar badan allah ayaa mahad leh oo waana la soo badbaadiyey arrintaasna aad ayaan ugu faraxsanahay dadka ku nool magaalada ma filaynin daadadku mana la ogo markii roobka joogsan doono waa magaalada afraad ee ugu weyn Mareykanka wadooyinka iyo garoomada diyaaradaha waa la wada xiray dawladana waxay soo dirtay 3,000 oo askari sida ay dadku u caawiyaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu go'aansaday inuu bari soo booqan doono magaalada wuxuuna arkayaa magaalad dhibaato weyn haysa faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka galaya mobilkaaga